بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا الكسر دواد برنامج كني تيا تعليل أو على بان كوجه هذا الله ورمك وحبر شوية كسر عدد دقمي جو بلد ذلك سيدا عدار كيسان بو حنحتاج إن هاي الدوسي جو صرنا حي السنة بنادري دقمة الركين لي أو كم إذا الدوسي هذا كني سن دقمة الركين لي وحول كوكو بيا هاي سيدا حدا هير هو صرنا حي السنة إنه أبغى شجع بان كوسو قارني يا وحن يجلسوا قد بدون داود يا waraysiyo markaasi kaga qaadnay qaar kamid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi hoos dhexe sare iyo balaadir sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena inta aan ku gudujirno waraysi aanu la yeelanay maamulaha dugsiga hoos dhexe iyo sare balaadir degmada dhirkeelay ustaad abdullahi sheekh abdirahmaan daawasho wanaagsan daawadayaal أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا هو مجيئي فرياد محمود عبد الله كانت اعتفت الكفونتو هل كان معتو حنك سلام يا دم ما بهذا الصحافة قار أيو معلمين تدي شرفت مضن يا ما ملك عبد الله عبد الرحمن محمد الفصل كان يجي تعمل كفريان فصل كفونتو المادوين كل وقعة فصل كل بعد يدك سجى سرة المادوين كي وجعشة مادة أوجع لها وحاول مادة التربية مكان محاوك وجع لها مادة التربية ده سببته أميل والبان تجوا يا أم فعيسى واتهاي محاد عشاء مركان الله بدل صنع دك سجى سرة كل يوم المركان اللي يسوء إن أذن قطه وحن جهلة بقى وحن جعلها إن نقد بها الصحافة إن أكبرت الصحافة مركان وحاول بالبدل الصحافة محاوك دورته وجع لها مركان والله أنا هانتي ذا سكج على ذي سدان واتا يا كلهم ما دعيني سه وأنا ما حد علنا يا دمام والدين تذا وما تسو قعنتي توقفته هر كم جار لنا أيه هذا يكين لان سكول كان سكول كوسد حز بنادر يوحى مهم عد علنا يا أستاذ كي عبد الله عبد الرحمن مظنة عبد الله واتاي محاضر باقي سامر كأرضك هذا داوني ستي في قسم يستشير وحنا هو باقي لها هنا هرمر يجا نجارسي نجاران سببته وح برشد وهر ميمة وحلاقي يا بابريكا مالي إنه صاحب كذا إنه وح برتو وباور عد كسعد أدينا كريسبون قدد نسا عسيا قبلنا هنا نقطة ملاملي بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مقعوي شريف موسى كترسان فصل كفوم تو مدرسة بنادر محل كان كسلام يا دمان معلمين تيو ما مله نشرف تري يا عبد الله يو وليبا قريب الصحافة أو ساك بقشن وسجرتي واتهاي إن فصل كله بعد عادي تمر كم مادوي كلو قاتو مادري وجعشة أنا كار أهان تي وحنا تعلها مادة إنجليش يا مادة عربية محاكو تعلى تمر كلا بدأ مادو لا بدأ اسم مادو وحنا كتش على هاي ومادو إنك دتك أنا أي سكوف همان كار أهان أدونك دتك إنا يفهمان وحى سببي لو قذها أو كترجمة يدتك إنا يحس ويدار سدان وحى والبقى سعانا ينا أي سكو ويدار سدان لو قذه. وسنة كل بعد يا دوسي السنة عندك نيسا وحى كو هري الله بصرة حلو دوسي السنة دمين شيء. حد يمر كاسة دوسي السنة كغر الجبيسو عشان ذك قات محد عشان مركان. مركان وحن شعلان لها إنا نقضه معلم براءة أما هذا يصير تقل ويدا معلم براءة إنا نقضه أختر. معلن كوا وبرها أما تهل بحياه كتهل بحياه دت كيسة أو دت كيسهر مريه هذا معلن شير الهاي إنما شيرين دت يدري ب. واتهال مركب برها برشة عاد تجربتو أصحاب تادي أو مركب يروح تجو تهريبي هذا أركتم حاضر يعني النساء أو مركب كلام. والله إن تهريبي أنا وح سوف إذا يعني قرن هايو إنه تهريب أو نفتي سهل جو وح فائدة أو كتر قرن هاي أنا يعني تهريب أو نفتي سهل جنا وح أدم وح أنت رستي أو أنكو بحنا يوم شرت أنا وح برتو أدل كي دتك يهر مرينا ديارة يعني الأرضي بدن أو مركز تهريب تو أقرن إسا مجرى
waajiraan dad badan oo tahriibay kuwaas oo qaraabo iyo nahay iyo kuwo kaleba balse waxaan leeyahay dalkiina adinkaa ka cararay wax barobaleyma ma lahan inaad dib u dejid u samaysaanna adinka ayaa ka tagay waa tahay maxaad ugu aqaysaa marka ardada kaa daawanaysa t v ga waxaan ugu hambalyeynayaa inay wax bartaan adduunka waxbarasho ayaa la isku dhaafay saabrin fasalka saddexaad ee dugsiga sare banaadir ayaa dhigataa muddadii aad ku soo jirtay waxbarashada maxaa caqabadaha ka hor yimid wax badan ayaa iga hor yimaaday maxaad naga sheegi kartaa markaa gaar ahaan sida ingiriishka hadda yani maadooyinka qaar ayaa kugu adkaa hadda marka maxaad yani rajaynaysaa marka ama aad dareemaysaa xagga maadooyinka kugu adkaa ma ka gudubtay mise guri sidii baa tahay waa ka gudbay taasiyaa kuu fududeeyay markaasi oo kuu sahlay macalimiinta banaadir oo kuu fududeeyeen waa tahay maadooyinkii ayaa jeceshaa markaasi inaad si qaasa aad u barato aad xiisaysaa number one ingiriiska iyo midla labaad waa tarbiyada waa labadii maadoo kugu adkaa iyo biology waa labadii maadoo kugu adkaa marka maxaa ku dooratay marka labadaa maado midda koowaad waa ingiriiska waa waxaa laga bartaa wadamada oo dhan ayaa ku hadlaan yani waa international midda labaad tarbiyadan waxay ku saabsanta diinta waa tahay mustaqbalka maxaa rajaynaysaa marka sanadka kuu dhiman dugsiga sare markaad dhamayso mustaqbalka waxaa rajaynayaa inaan noqdo dhaktarad dhaktarad maxaa ku dooratay yani waxaan rabaa inaad daaweeyo dadka oo dhibaataysan waa tahay weli dhalinyarada qaar baa tahriibay iyagoo dugsigii sare dhiganaya ama jaamacadii dhiganaya weli niyadaada ma gelisay inaad tahriibto maya waa tahay asxaabtaada markay baraha bulshada soo dhigaa sawiro aada qurxoon oo yurub ay isku tasawireen maxaa niyadaada gala niyadeeda waxaa gala inay ay dhibaataysan yihiin sababtoo ah waxay ka tageen dalkooda waa tahay maxaad ugu baaqaysaa marka dhalinyarada kaa daawanaysaa t v-ga soma news t v bacdamaa ay fursad ku siisay waxaan ku dhihi lahaa inay dalkooda soo laabtaan fasalka form three iskuolka banaadir waa tahay muddadii markaasi aad dhiganaysay dugsiga sare banaadir maxaa caqabadaha ka hor yimid bismillah caqabada kuwaad waxay ahayd macalimiinta maadada ku dhigaa qaar ahaan badankood magaalada degan yihiin haye marka amni badanna ma jirin degmadaamacalinka maanta markuu maado ku siin lahaa dagaal ama qarxa dhacay oo baaqana macalinka marka dhibaatooyinkii amni darada ayaa markaasi idin saamaysay adigii macalimiinta ardadii iyo macalimiintiba ardayda wax baran lahayn waa tahay bal hadda ka waran xagga ammaanka bismillah hadda ammaanka waa fiicnaaday sida hor maaha sida hor waa dhaanta ammaanka dabcan wadooyinkii xiran macalimiinta iyo ardayda saameyn ku yeesho hadda wadooyinka waa furmeen macalimiinta ku imaana dhaqso subaxii macalinka asla joogtiin badanaa macalinta maqnaa ilaa xanuun ilaah keena ma wey isbaar waxaas mid baaqda macalimiinta waa tahay maadooyinka aad dhigatay dugsiga sare fasalka saddexaad aad ku qaadatay maadooyinka ay u jeceshahay carabiga carabiga soomaaliga maxaa ku jeclaatay carabiga carabi waayo diintaa ku saabsan haye iyo caqalada waa tahay ardada kaa daawanaysa t v-ga maxaa ugu jeedinaysaa waxaa ugu baaqan lahaa waxbarashada inay muhiimta soomaali dhibaatada ka haysta sida waxbarashada soomaali badankood markii wax la barana waxbarashada ay khasaarayaan dugsiyada galabay dhameynayan markaas tahriiba isku daadinayaan waxaa kula talin lahaa dadka soomaali dhammaantood inay waxbartaan waxbarashadana ay ku dadaalaan daya macalinkiinu diintiyo aqoontu kala dada cadaabto kala dada cadaabto anshaxiisa door bidaa magacii waa cabdiqaadir cabdirasaaq muumin cabdiqaadir soomaali cabdiqaadir fasalka ayaa dhigataa marka fasalka form four ayaa dhigtaa dugsiga hoose dhexe sare banaadir iskuolka sare dugsiga hoose dhexe banaadir hulmi secondary school waa tahay cabdiqaadir fasalkii afraad markaasi ugu dambeeyay dugsiga sare ayaad ku jirtaa maxaa rajaynaysaa markaasi markaad dhamayso dugsiga sare waxaan rajaynayaa markaan dugsiga form four aan dhameeyo inaan ku biiro jaamacadaha muqdisho ka tirsan
oo waxbarashadeeda si hore u socoto oo aan sii wado. Waa tahay muddadii aad waxbarashada ku guda jirtay, hoose, dhexe ama sare, maxaa caqabadaha kaa horyimid aad u sheegi kartaa? Waxaa caqabada ii horyimiday macalimiinta oo mararka jidadka laga xirayo oo jidadka xiran. Waa soo marnay waagii hore oo isbaaro qolo u tiila, isbaaro meehan tiila oo macalimiinta ay soo daahayaan oo anagana intaana ku sugeyna oo macalimiinta markay xiisad dhammaato camal oo marmar noo imaana marna oo jidkaa xiran la isdhahay. Laakiin hadda waa ka gudubnay alxamdulilah. Waa tahay maadooyinka markaasi aad soo qaatay dugsigii sare intaad ku guda jirtay, maadooyinkii ayaad xiisaysaa markaasi oo jeceshaa? Maadooyinka aan xiisaya waxaa ka mid ah xisaabta iyo physics. Waa tahay waxaa jira arday badan markaasi dugsiga sare aad wada dhiganayseen ama dugsigii dhexe ee tahriibay, markaa sawirro qurxoona ku soo gala wadamada yurub ay galeen. Marka aad daawato aad aragto baraha bulshada, maxaa niyadaada galo aad dareentaa? Waxaan niyadeeda galo markaan arko ardayda tahriibays oo iskuul dhiganaya amba dhammeen ama jaamacad dhiganaya oo wadamadaas kala tageen amba dad dhexdan jooga oo hadday fiicnaan lahayn amba xumaan lahayn, mar walba waxaa isla jira inay waddankooda joogaan ay waxay barteen ay ku waddankooda hoole ay u qabanahayn. Way khasaare, haa, maxaa yeelay waddan waddanka ahayn inaad joogtid naftaada mahiwooni, sidaasaa aaminsan. Ardayda dadka TV-ga ii daawanaya waxaan u baaq lahay amba ardayda dadka ii daawanaya dhan dhammaantood waxaan u baaq lahay inay waxbarashada sii wadaan oo waxbarashada mustaqbalkood fog iyo kan dhow ee ka dhigtaan. Waxbarashadu waa aasaaska nolosha, qof walba wax bartay asiga anfacaysa. Dadka tahriibaan waxaan ka codsanayaa inay tahriibaan waddankooda ay ka shaqeystaan ay joogaan, sida ay u arkeen kuwii hore oo tahriibeen oo waddan kala tagay amba dhexdaan magafiyaal oo ku qabsaday. Waxaan oran lahay amba waxaan dheelahay inay tahriibkaasi ay iska joojiyaan. Bismillah, magacaygu waa Ayaan Maxamed Cali, ka tirsan iskuulka Banaadirka lahaan fasalka Fanfor. Ayaan fasalka afraad dugsiga soo hoose dhexe Banaadir ayaad dhigataa, waxbarashadaada bilow ilaa dhammaad ma waxaad ku qaadatay Banaadir? Haa. Ayaan muddooyinkaa dhiganaysa, maxaa caqabada kaa horyimid? Caqabado badan oo aad u badan way iga hor imaadeen, laakiin waxaa mahad Ilaahay ugu mahad celinayaa inaan kasoo gudba ayaga dhan oo aan hadda Fanfor meesha ugu dambeysa taaganahay. Ayaa kaloo mahad celinaysaa markaa maamulkii macalimiintii waalidiintaada? Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidkay oo igu dhiirigeliyay inaan heerkan soo gaaro maanta. Waa tahay ayaa fasalka afraad oo ugu dambeeya dugsigii sare ayaad ku guudisataa, maxaad jeceshaa markaad qalin jabiso dugsigii sare shahaadaha ka qaadato? Waxaan jeclaa inaan noqdo dhakhaatiirta waddanka kuwa qof ka mid ah. Waa tahay ayaan ma aaminsan tahay gabar waxbaratay waxbarashadeeda gurigi iyo jikada ma dhaafto ayay Soomaalidu tiraahdaa, ma aaminsantahay taa? Taas dadka qaar way aaminsan yihiin, laakiin aniga raayi ahaanteeda ma aaminsan. Waayo gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Gabadha hadday wax baratana deegaanka ay ku nooshaa wax badan ayay ka bedeli kartaa. Waa tahay ugu dambeyn maxaa usoo jeedinaysaa bulshada ku daawanaysa? Waxaan usoo jeedin lahaa inta wax baratan inay horey usii wadaan waxbarashadooda, inta guryaha joogtana inay isku dayaan inay meelaha waxbarashada tagaan si ay heerkooda uga sii gaaraan, hamigoodana ay ka rumeeyaan. Daawadayaal, weli waxaanu ku gudubnaa barnaamijkeenna intay ee tacliin oo aanu kugu soo gudbinay dugsiga hoose dhexe sare ee Banaadir degmada Dharkeeley, inagoo idiin soo gudbinay muuqaallo kooban oo aan kaga soo qaadnay qaar ka mid ah fasallada ay wax ka dhigayeen macalimiin wax ka dhigta dugsigaasi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare Banaadir degmada Dharkeeley. Sida aad arkaysaan, haatan waxaan ku sugannahay xafiiska dugsiga hoose dhexe sare Banaadir oo markaasi maamulo uu ka yahay Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala, isla markaana ah taabuleeya qoysaska barakacyaasha ah ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Ustaad Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa tahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Banaadir ee degmada Dharkeeley. Aan ku soo dhawow ugu horreyn TV-ga caalamiga ah Sun News TV, gaar ahaan barnaamijka Tayada Tacliin oo aanu kaga hadalno horumarka waxbarasho ee ka jira degmooyinka gobolada dalka. Ustaad Xasan Anteeno, adiga iyo agaasimayaalka TV-ga iyo daadiyayaalka barnaamijka Tayada Waxbarasho ee aad uga hadashaan
gobollada dalka khaasatan gobolka banaadir oo kale oon maanta joogno oo ku mahadsantihiin soo dhawaada ustaad cabdullaahi sheekh cabdiraxmaan waxa tahay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee banaadir degmada dhakeele aanu soo booqanay maanta sidoo kale waxaa tahay bare wax ka dhiga jaamacadaha magaalada muqdisho adigoo markaasi ah taa kuleeye oo saaxiiba qoysaska barakacyaasha ah ee caruurtooda waxbarashada markaasi aan awoodin oo dhanka waxbarashada ka saaxiiba isla markaan arrimaha siyaasadda soomaaliya taxliiliya bal ka waran haddii aad annaga iyo daawadayaasha aad isbarto heerkaaga aqoonood inta ay gaarsiisan tahay arrimahan waxaan bilaabay samafalkana 2012 anoo markaa minbar ka noqday dalada safseef ee ehliga waxbarashada oo madaxda daladana hadda meeshaan uga mahadcelinaya sida guddoomiye ablaal ku-xigeenkiisa maxamed macalin agaasimaha dalada kayse oo ahaa dadkii ugu hanuuniyey inaan ummadda soomaaliyeed ee danyartaa aan waxbaran karin waxbarro iskuulkan iyo iskuulaad kale oo tiro badan oo ay fureenna ay muxuu ahaayey ay jiraan aniguna khaasatan aan iskuul markii hore banaadir gaal hore sidoo jiro gabdha ahaan jiray aan ku bilownay kabacdina markaan baahida aragnay aan u bedelay dugsi hoose dhexe sare oo banaadir ay maanta dhigato arday aada u tiro badan galab iyo subax subaxa saankana la joogtaan ardada joogta waa subaxley intaa in leegna waxay dhigataa galabkii ilaahay mahad kasako waxaa mahadda koowaad iska leh dalada seef oo suurtagelisay inaan noqdo shaksi maamulo ah oo ummadda soomaaliyeed anfaca shaksi barakacayaasha ilmahooda iyo iyagaba waxbara oo baraarujiyo haddaba dalada mar labaad iyo mar saddexaad way ku mahadsan tahay sida qurxoon ay noogu aamintay brojectiyadeedii ahaa inay ilmaha wax la baro soomaaliyeed khaasatan ilmaha danyartaa ina wax la baro cabdullaahi cabdullahi anaga usoo laaban doono taakuleynta annaka waxbarashada qoysaska barakacyaasha ee awoodin inay caruurteeda ay waxbaraan inagoo dib ugu soo laaban doono su-aashaasi jawaabtana aan kaa sugayno ayaa waxaan jeclahay in bal aad sharaxaad kooban ama warbixin naga siiso aasaaskii xilligii ciidamada loo taagay dugsigan hoose dhexee sare banaadir aan ku sugannahay maanta waxaa loo taagay 2012-kii anigoo waqtigaa kusoo laabtay dalka oo dalka wadamadan africa khaasatan south africa oo kale kasoo laabtay ayaa waxaan la shaqo bilaabay madaxda dalada seef dalada hogaamiya sida guddoomiye ablaal iyo maxamed macalin iyo agaasime kayse waxay igu aamineen oo ay dhiibeen iskuul la yidhaahdo banaadir garls school iskuulka gabdhaha ee banaadir waxaa dhiganisay arday ka badan 800 oo gabdhood kabacdi waxaa dhacday madaxda dalada sida madaxda ugu sarreysa inay isu yimaadeen ay dhaheen ha lagu daro baahidii weli way jirtaa wiilasha ha lagu daro waxaan sida ugu daray wiilashii iskuulkii wuxuu la magac baxay banaadir primary secondary school ama dugsiga hoose dhexe sare ee banaadir waqtigaas 2012-kii way adkayd xaafadan ay deegaankeeda aada u adkayd sida maleeshiyaa tiro badan oo kala duwan oo isbaarooyin leh ayaa ka jiray haddana madaxda dalladu kamayna leexanin dadkii inay wax la baro maanta heer wuxuu marayaa ay dhiganayaan arday kadhimarday ku dhadhow ilaa 800 oo arday oo gabdhihii wiilal isugu jira ay maanta baranayaan ama ay maanta yihiin ardayda wax ka baratood inikubay dhihiina ku arkayseen qarashka iskuulkaas ilaa waqtigaas macalimiinta si muxuu aha bamaatili ah waxaa u bixiya dalada se ardayda waxay mar kasta isku dayaan inay baahiyaha ardayda si gaara loola socdo waxaa jira arday agoon ah waxaa jira arday danyaraa waxaa jira arday si kala baahi u qaba dhammaanteed inay baahiyahooda la buuxiyo waxaana aada isugu hawlay madaxda dalada khaasatan waxaan aniga si gaara u wada shaqaynaa ustaad kiisemayow oo agaasimka dalada ah ninka oo daladan u xilsaaran iskuulkiiada muxuu ahaa aan wada aasaasnay uu yahay haddaba isna hadda nama joogo meesha waan ka salaamaya isagii madaxda kaleba waxaa noo suurto gashay inaan iskuulkii ummadda soomaaliyeed uu anfaco ay maanta ardayda aad arkaysaan dhiganayso arday badan ka qalinjabinayso insha allahu tacaala aan rajaynayno inuu mustaqbalkana dalka sii anfici doono iskuulaadka dalada ay maalgeliso sidan oo kale kal keligiis ma aha waa badan yihiin 17 degme ee gobolkan waa ku yaallaa anigu waxaan ahay un baarti ka tirsan dalada seef ma nihiis qola ka madax banaan iskuulku waa iskuul brefada maaha waa iskuul publica oo ummadda soomaaliyeed cabdullaahi waxaad noo sheegtay in bilowgii xilligii midabada loo taagay dugsigan hoose dhexe sare banaadir in caqabada badan ay idinka hor yimaadeen idinka maamulka ama macalimiinta ama ardayda wax ka bartay dugsigan caqabadahaasi aad sheegtay
maxaad inoogu sheegi kartaa oo ka mid ah? Ma rabo inaan hadda aad ugu dheeraado caqabadaha dal iska burbursan oo 20 sano dowlad la'aanaha caqabadihiisu iska badan yihiin. Ummadahada waxaan barayaa waxaa looga baahan yahay sabir. Awalan madaxda dalladda joogta seef 21 sano dalku intuu burbursanaa wasaaraddii waxbarashadii la wareegay, haddaba waxay yaqaaneen dhib kastoo dhacda sida looga baxo, si kastoo dhib kastoo dhacda iyo jalanji kastoo ka hor yimaada sida looga baxo, maadaama 20 sano xaaladooda kusoo shaqeynayeen madaxdu. Subaxa waxaa noogu daray ay soo weerareen iskuulka oo waqtigaas subaxaalisay lagu jiro qolo maleeshiya ah oo markaa maamulkii dalka ka jirayna maamul fiicana kama jira, iska degmaniman iska maleeshiya ah oo isbaarleya soo weerareen. Alxamdulilah iyadana si qurux badan ayaan uga gudubnay, waxaana ku dacweynay dowladii dhexe markaas xasan sheekh maxamed hogaaminaya. Waxaan mahad gaar u celinayaa degmadan Dirkeynle oo kale waqtigan soo deganay, waxaa taalay eriyadan ilaa 20-30 isbaaro. Waqtigii xasan sheekh maxamuud la doortay ayaana wax isbaara la qaaday. Xaafadan maanta waa amni, xaaladeedu waa 100-100. Dowladdaasana wax isbaara dabar goysay. Wixii ka dambeeyey dowladdii markii ay dabar goysay, wax jaalanji oo badan oo xaggaa maleeshiya naga soo wajahdaa ma jirin. Waxa caqabad kale ahayd wadooyinkii la xiraayo, laga yaabo subaxii inay macalimiintii la damcayna 1 saac sugt bilaabaan xiisadii inay 3 saac, 4 saac, 2 saac yimaadaan jid ay soo maraan soo waayaan. Waxaa laga yaabaa macalimiinta degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ka yimaadaan. Waxaa adkaanaysa hadda macalinkii inuu maadaama baabuur soo raacayna lug meesha lagu gaaro iska garan karta. Hadda dhibaatadaas soo lama oran karo in markaas aadna siman tihiin macalimiinta ama ardayda jaamacadaha ka furan magaalada Muqdisho. Ha kamana waxay dhacarabtu kamana sulaa baasa wax dadku kula qaba dhib male dhammaan waxaa qabay dhibaatada ganacsatada gobolka Banaadir, waxaa qabta muxuu ahaaye iskuulaadka kala duwan ee gobolka Banaadir, waxaa qaba jaamacadaha, qof kasta oo ku jira muxuu ahaaye waxbarasho dhammaan ganacsi ama waxbarasho labadu way qabeen. Hadaba waxaan leenahay dhib male qaasidi ma aha, qaasno ma aha, wax dhib oo qaasno ma aha ma jiro. Waa tahay Sal Cabdullaahi Shaqal Maxamed waxaa loo sheegtay in dugsigan uu hoos yimaado dugsiyada markaasi ay kor ka maamusho dalada seef, manhaj noocee ayaa markaas qaataan? Manhajka aan bixinaa waa manhaj nidaami ah oo qurxoon oo 1991 markii dowladdii dhexe burburtay waxay madaxda dalada seef isku taxallujiyeen ilmaha barbaarinta inay manhajkii dalka si loogu heloba oo nidaamsan oo qurxoon loo helo, wixii kale si kale loo heli karana loo helo. Haddaba alxamdulilah waxaa loo helay manhaj qurxoon ilmaha lagu barbaariyey oo aan ku qanacsanahay 100% maanta sida loo barbaariyey. Markii dambena waxaaba imaaday dugsiga sare manhaj caadi oo midaysan ay dowladdeeni federaalk ee Soomaaliya hadda dowladdii tan ka horeysay wasaaradda waxbarashada ay dejisay, haddana hadda dugsiga sare wuxuuba isticmaalaa manhajkii oo muxuu aha dalka dugsiga hoose dhexena manhaj dalladu samaysay oo habaysan oo qurxoon ayaa isna la isticmaalaa oo iskuulku leeyahay dalladda iskuulaadkeedana oo habaysatay. Ustaad Cabdullaahi, waxaad noo sheegtay in manhaj Ingiriisi oo markaasi dalladda seef ardada aad wax ku bartaan, waxaa jira dugsiyo kale oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir oo markaa dalladda gooniya ay gacanta ku hayaan manhaj carabiyana ku baxa, marka caqabad soo ku noqon mayso marka ardaygii dugsigan beddel ka qaatay ee dugsi kale oo degmooyinka gobolka Banaadir taga ee manhaj gooniya markaasi qaadanaya bacdama manhajka aan laga midaysnayn? Xasanateno, waa saad u sheegtay. Horta waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dalladaha dalka ka shaqeeya isku taxallujiyay intii aqoon-yahan ahayd ee dalku markuu barburay isku dayday inay dalka dadka waxbaraan, sida anoo kale dalladahanba ay soo saaray oo waqtigaygii ma jirin dowlad. Labaad, aniga markaan ka hadlo dalladda seef oo aad uga warqabo, dalladda seef waxay isku taxallujisay iyadu inay manhajka iskuulaadka iyada hoostaga ee iyadu maamusho ama si kale u hoostaga muxuu ahaaye shahaadada iyo iyada xisaabtankeeda leedahay inay manhaj midaysan siiso oo iskuulaadkaasu from low primary ilaa secondary ay ka midaysnaadaan manhajka. waxaa jirta saad u sheegtay dalladda seef marka ingiliis ku baxaysa dallad kale oo carabi ku baxaysa, dalladaha carabiga ku baxaya way ku adag tahay ardayga ingiliis ku soo bartay inuu dallad carabi aado, inta badan wuxuu iska aada dalladda uu ka tegay iskuulka tirsan, ka kalena wuxuu iska aada manhajkaasu iska aada, kaasuna kusii wata caqabado saasi ku yaraadaan. Marka haddii manhajkii burburkii dalka kadib aqoon-yahanno ay markaasi sare istaageen in jiilka cusub ee soo koraya ay waxbaraan, tacliintuna ay laba maarmaan tahay, waxaa la isticmaali jiray manhajyo kala duwan oo markaasi laga soo muujiyo wadamo ay ka mid yihiin Sacuudiga ama Imaaraadka ama Kuwaitiga ama wadamo Afrika ah. Hadda manhajyadaasi
een xagee ku dambeeyeen waa laga gudbin lastii kale wali waa jiraan een markaan dalada seef ka hadlo ma rabo manhaj bini soo bixin guurinayad ma rabo seef 20-kii sano ma soo min guurinin maxaa manhaj shisheeye waxay isticmaalaysay manaahijtii soomaaliya oo ingiliish ah oo ingiliish ah oo loo bedelay bas isticmaalaysay ilaa luuqad luuqad in loo bedelo ma wax kale ma jirin wixii sugaana iyo wixii kale nidaamka toos u isticmaali jirta iyada lafteeda way is diyaarisay wax badan ay diyaarisay dugsiga hoose iyo dhexe manhajka u diyaarisay dugsiga sarena manhaj qurux badan u diyaarisay meesha aad arkaysay ardada dalada seef oo kale ka baxa meel kasii dunida ka tagaan galaasyada inay la qabsanayeen luuqada carabiga kuwa ku baxaana ay ku adkaanaysay haddaba dalada seef iyadu saasay samaysay wayna isku taxalujisay daladaha kalena ay think sidoo kale uun inay isugu taxalujinayeen haddaba manaahijtii tirada badnaa ee wadamada dariska ahaa iyo wadamada kale iyo wadamadii markaas carabta u badnaa naga soo galay waxaad moodaa hadda gabaabsi inay yihiin dhammaantood haddaan xasan halka wax ku daro waxaad ogtahay muddadii hadda dhowrti sane ugu dambeysay wasaaradda waxbarashadu inay fonfo itixaanka ka qaato waxaan ilaahay ku xamdiyeynaa oo sharaf soomaalida oo shacabka soomaaliyeed iyo dadka muxuu aqoonyahanka ay soo dadaalee daladuhu ka mid yihiin maanta sharaf waa dowladda soomaaliya inay itixaan midaysa qaadayso hadda waxaan sugaynaa ardadii aad arkaysa maanta foofoogooda kale itixaanka daladu markay qaado itixaan kaloo waxay ardadu geli doonaan muxuu ahaaye ay leedahay ishee dowladda wasaaradda waxbarasho waa ilaahay xamdigiis maanta wasaaradda waxbarasho oo ilmihii itixaanka qaadaysaba haddiiba jirtaba marka waxaan leedahay manhajka iskuullada hoos yimaado daladan seef ay wax ku barto ardayda iyo wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka dugsiyada sare marka ay soo diyaarinayso fasalada afraad ka baxay yacni way isla daanqaadi karaan oo markaas ardaygii dalada seef dugsiyada hoos yimaada imtixaanka wasaaradda waxbarashada ay soo diyaariso markaasi shahaadada ah yacni dhib ku noqon mayso maya ma dhacayso dalada seef arday ay wax soo bartay oo koowaad uga soo bartay oo koowaad usoo bilowday ilaa foofa u dhigta wax dhibaaya ma qabinu jiro manhaj kuma dhibaayo sababto manhajkiisa waa english physicskiisa english ku qaataa jugraafiga historiga biologiga maadooyinka dhan waxay ku baxaan english dowladdu itixaanka ay keenaysa waa english kaan dhigaynaday keenaysaa haddaba wax dhib ah oo ka imaan kara oo caqabad ah oo hadda ay dalada seef ay uga walwalsan tahay ma jiro ilaa wixii mas-uuliyad darre ee kale ay wasaaraddu samaysa mahaan ardadeedaba ardadeenna haddaan nahay ardada dalada seef boqolkiiba boqol waan muxuu ahaaye waan ku kalsoonnahay waxaa jira dhibaatooyin caam ah markaasi macalimiinta ama maamulka dugsiyada gobolka banaadir ama gobollada dalkaba ay ka sameeyeen oo ah dhanka ardayda dhibaatooyin uga yimaado oo ardayga markaasi uu ku xisaabtamay inuu lacag fiyo bixiyo oo aan la canaano karin ama aan la ganaaxi karin ama markaasi maxay ahaato tallaabo sharciya laga qaadi karin oo ilan dugsi walba hodobo sharciya u degsan oo lagu maamulaa dhibaatooyinkaasi anaga hadda banaadir ahaan haddaan ka hadalo dhibaatooyinkaas ma imaadaan maadaama ay dacmiso ama ay caawiso dalada seef macalimiinka mushaharkooda laguma xisaabtamo ardayga wax ka dhashay lagulama xisaabtamo ma ku xisaabtamo macalinka macalinka markay bishu kow tahay ama 29 tahay ama 28 tahay mushaharkiisa uu helaa dalada seef ayaa macalinka akoonkiisa ugu soo shubta khaaska ah ayay ugu shubtaa saa daraaddeed arday baa looma baahnaba in la caydiyo in la waxeeyo iyo in la buriyo kama dhacdo iskuulkan waa iskuulaadka dalada seef maamusho iyagu gacanta ku hayso dhammaantood saas waya maamushaarday yacni markaasi xagga akhlaaqiyan aan markaasi xadgudub sameeyaa jira haba yaraatee ma yani lasma oran karo ardaydu kulli xagga akhlaaqda way ka sameeyihiin oo yani asluubtooda aad bay wanaagsan tahay dadku ma sinno ma raba shantee nafarood ma sinno se waxaa jirta ilmaha hab loola dhaqmo oo ah in la wacyi geliyo ilmaha in wax loo sheego ilmaha tarbiyada in si dhimrin oo wanaagsan oo softia loola hadlo ilmaha inaan dictatorship lagu noqonin adadag waxaan leenahay nabi sunanta aan ka raacno ilaahay wuxuu leeyay walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfadu min xawlik haddaad adag tahay cidiguma fadhiyeen ilmaha waxa u baahan yihin wacyigelin waxyaalaha qaladka yara ilmaha ka dhacaya weliba inaku og ilaahay fircoon markuu la hadlaayay inuu lahaa waqul lahumaa qawla layina hadal wanaagsan loo dhaa haddii ilmaha si wanaagsan loola hadlo oo si naxariista loola hadlo waxaan rajaynayaa wax kasta uu samaynayo oo xumaa u kalaabanaya hadduu helo macalin fiican hooyo fiican waalid fiican maamul fiican hadduu helo ilmuhu wanaagsanaanaya arday aad u fara badan ayaa sida aan arkaynay oo aan maanta soo booqanay dugsiga aan la kulanay fasalada dugsiga oo gabdho iyo weelba isku jira waxaay markaasi ardadaasi xagga qoysaskooda marka la fiisho yacni waa kala heel kuwa waa liitaa xagga dhaqaalaha ama meel la xumarayaa ama
meel wanaagsan baa dhaqaaladu markaas ku tiirsan yahay. Qaab caynka markaas aad iskuulkan uma furo dhaqaale laga sameeyo, iskuulkan axsanateen uma furo dhaqaale laga sameeyo. Saan kugu sheegay gudoomiyaha dalada, ku-xigeenkiisa iyo agaasimka madaxdaasu umay furin iskuulkan dhaqaale inay ka helaan ummadda Soomaaliyeed wax ku baraan, welibana tayal wax wax tayala soo saaraan ayay ugu talagaleen. Haddaba xagga dhaqaalaha waxba kuma taxalo, waxba looguma taxalo, logumana dhibo. Marka dhanka taakulaynta qoysaska barakacayaasha ah, markaasi caruurtooda aan waxbarashada aan la awoodin aad waxbarashada aad ka caawisaan, ma degmada Dhakeynle oo keliya ku kooban tahay mise degmooyin kale markaasi ayaad xiriir la samaysaan oo ardayda kaga timaada? Maya iskuulkan dalladu xataa barakacayaashay tagtaa goobaha barakacayaashay iskuulka dhistaa dalladaha meel kasta todobiyo degmo way tagtaa. Markay tagto meel kasta oo ay barakacay tagan yihiin, dalladda seef waxay ka hirgelisaa goob waxbarasho macalimiinta iyo muxuu ahaayey wixii kale qalabka loo baahan yahay iyadaa geysa, iyadaana maamusha dadka Soomaaliyeedna saasay muxuu ahaayey ay wax ku bartaan hadday dan yar yihiin iyo hadday dad muxuu ahaaye barakac labadaba aad bay isugu taxallujisaa. Waa tahay xagga marka ardayda aad taakulaysaa xagga waxbarashada ee aad u woodin dugsigan aad ka hirgeliseen, ma jiraa arday markaasi fiiga aad ka caawiseen inuu waxbarto oo markaasi haatan fasalada fadhiya? Ardayda dhammaantood la caawiyaa. Horta iskuulkan wax badan oo hadda oo lacag oo fii ah oo laga qaada ma jiro. Fii hadda aan kuu sheego oo bishay seef kaga xisaabtanto fii ah ma jiro wax fii ah. Haddana waa wax yar oo una ama imtixaanaad ama wax yar oo kale lagu qabto. Ilmaha qurxoon ee arkaysa akhlaaqdooda la dhisay seef iyada dhaqaalaheeda ku bixisa. Meeshay rabtaa ka keento iskuulkan iyada dhaqaale ku bixisa, iyada dhista. Ardada aad arkaysa dhowrta boqol ah waxaa laga yaabaa ilaa inay 700-800 arday subaxii galab joogto, waxaana laga yaabaa ma arkaysa si uu qurxoon yihiin nidaam intaasuumarkaa dalada seef hoos yimaada. Haddii maamulka iyo macalimiinta dugsiyaasi ardada wax baraya haddii fii aysan qaadin, dhaqaalaha seefka xagee ka soo galaa? Iskuulaadku waa kala laba, ninkana ka hadlaya kan seefa leh, kan maamulka seefa dhisay, ummadda loo dhisay. Way jiraan iskuulaad bareefada, iskuulkan waa public. Marka kan waxaa leedahay ardada fii kulma xisaabta? No, laguma xisaabtamo. Kan waa private public, maaha private. Iskuulaad private oo tiro badan oo dhaqaale badan laga qaado oo lacag laga qaado way jirtaa, banaadir daysuna daas kuwa kama tirsano, waa ka duwan. Marka qaab gooni ah, markaas qaab gooni ah oo dalladu maamusho iskuulaadka dalladda labay u qaybsan yihiin, dabaan kala qaaday dallad iskuulaad hoos tago oo ay shahaadada ka qaado iyo iskuul iyadu ay maamusho. Marka kuway maamusho wax lacag laga qaado maya? Inta arday markaasi aad idinka si qaas aad u gacan qabateen xagga waxbarashada inay heer ka gaaraan, aad damacdeen ama aad go'aansateen, ma loo sheegi kartaa cadadooda? Ardayda dhammaan iskuulkan joogtay, ardayda dhammaan banaadir joogtaba anaga gacan qaban, meesha joogtaba anaga gacan qaban, anagana soo saarna welibana anaka muxuu ahaayey ayna one day one month macalimiinta mushaarkooda aysan baaqan. Anagoo si dheeri a ilmaha ula xisaabtana, anagoo waalidka si dheeri a ula xisaabtana, waalidkuna nala shaqeeya. Wixii markaa wax awooda waalidkoo kale wixii yari awoodaan ma bixiyaan. Waata ardada markaa fasalka afraad ka baxda heerka jaamacadeed u gudbaya, bacdamaa dugsigan banaadir ay wax ku barteen oo fasalka afraad iyo dugsiga sarena ay kaga baxeen fulfoolkii, halkaasa kaga hartaan mise waxaa jirto in aad sii ogaataan waxbarashada? Ilaa lixda arday ugu horeysa dalladu waxay siisaa minxo, kuwa kalena iskuulada hadaa jaamacadaha dalka ay dhigtaan si qurxoonaana loo soo dhaweeyaa. Waa arday ay ilmuhu soo barbaariyeen, lagama haro ardayga ilaa uu meel ka gaarayo. Ma jiraan marka jaamacadaha xiriir la leeyihiin dugsiga? Jaamacadaha dalka oo dhan xiriir la leeyihiin, kor ma kala saarin. Maasha allah, waa tahay. Ugu dambeyn ustaad cabdullaahi sheekh cabdiramaan, xiliyada qaarkood arrimaha siyaasadda dalka aad ka hadashaan, ma waxaa jirta in aad markaasi danayn aad danaynayso ama aad takhasus u leedahay midkood ay tahay, ma inoo sheegi kartaa? Ustaad xasan, waad mahadsan tahay. Waxaa laga yaa marar kale inaad igu aragtay anigoo ka hadlaya arrimaha siyaasadda. Waxaan u malaynayaa ilmo inaan korinaa lafteeda siyaasadda ka tirsan tahay, inaan ilmo korinaa oon dad soo saarnaa bulshadaan ahayno oad arkaysaa waxa u baahan yahay siyaasadda lagu maamulo. Siyaasaddu bis maxaa u malaynaa in xukuumadda markaa xukunka haysa laga hadlo, siyaasadda rajaan ka qabnaa, dalka inaan hogaaminana rajaan ka qabnaa, sababtoo ah dalka isagaan wax u baranay, dadkan iyaga wax u baranay, ummaddan inaan hogaaminana diyaar baan u nahay, inaan muxuu ahaayey ummadda wax u qabanay, inta aqoonteen iyo karaankeen yahayna diyaar baan u nahay dhammaan. Waa tahay. Ugu dambeyn adoo ka faa'iideysanaya fursadda ay ku siisay Soomaa News TV,
qaasatan aad ku cusuban tahay oo martigu noogu tahay sida wanaagsan markaasi aad booqashadeenii aad u ajiibto noo soo dhawaysana aad ku mahadsan tahay maxaad ugu baaqaysaa ummadda soomaaliyeed ee ka daawanaysa barnaamijkan awalan xukuumadda soomaaliya maraaxil kala duwan bay ku jirtaa dhammaan waxaan ugu baaqaanba salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aan leeyahay qolada politikaalka iyo maamulka noo haysa war waxaan isleeyahay iscafiya oo muxuu ahaayey dulqaad iyo dadanimo ku wada dhaqma qolada ganacsatada waxaan leeyahay iyakana raxmad sameeya qoladeenna waxbarashada ku jira waxbarasho daacadnimo oo qurux badan iyadana sameeya qof kasta oo soomaaliya waxaan leeyahay war hurdada aan ka kacno dalkeenna iyo dadkeenna aan wax ku qabsanno ummadaha dunidana aan la jaan qaadno haddii aan ummadda soomaaliyeed wax loo qabanin ma dhici doonta lafahaaga inaad wax ku qabato haddaba xasanateeno aad baad u mahadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh hadda wadayaal intaasi waxaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeenna iyo tayada tacliin oo aad ku daawateen booqasho aan ku gaarnay dugsiga hoose dhexe ee sare ee banaadir degmada dherkeenley oo ka mid ah dugsiyada ka dhisan degmadaasi intuu barnaamijka socday daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinay wareysiyo kooban aan ula yeelnay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsigaasi sidoo kale waxaad ku daawateen wareysi kooban aan ula yeelnay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee sare ee banaadir degmada dherkeenley ustaad cabdulaahi sheekh cabdiraxmaan intuu barnaamijka socday waxaa xagga kamerada iga saacidayay yaxye maxamuud maxamed anigoo xasan maxamed cali xasan anteena ah ayaa barnaamijka tayada tacliin alaaba idinkaga soo jeediya telefishinka caalamiga ah ee som news tv xaruntiisa muqdisho tan intaan ku kulmi doonno daawadayaal barnaamij la mid ah mid kan oo kale waxaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban sida ay nabadgelyo. Hakadahi, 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 hakadahi